السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سوري وهذا بنتين واسك تقبلوها كبلو فارح وركيس معوكي كرا بشر بالله متناين حسن قول ساعد كيس قرش ودرس كيس هنا ولا ورا هنا قرسيك وساها جاب كجا لت مع السورية بنا وين سنتها بقى غوري وحدوبة يا عجل دير أو دقيقة هذا أنفر بدنين هل مالين تقبلوا أوف إيه أو أتراك سارين نروش سيدا يتهاي أيان ريكوردرين أيان هذا حافظ ده كبح أيان حافظ ده إذا كليديا قبل أيان يميرا هستيو حسو قبل أيان إن شاء الله دولا تهزن إذا داو سيدو إرسا ما دام أن مقالة هذا وحاو باحانا هاي قاسنا كشبتو أنا مقالة أحبرت كده مدقني وحاك كدقنا هاي برناك مقالة يرد دقنا هاي قاسنا كشبنا sidan door amo gaas aan ku shubayay because magaalada waxa uu soo wareegaa so cajalada waxa waasan hore u sheegay kaliya yar blow off ee hal maalin iyo halka maalin off tii wuxuu qabaray nimbi lacagta gaaska soo baxsan ah mar waxa ii xigay waxa weeye mar hadaan gaaskii ku soo shubtay gaariga قهوة ستاربكس كوب قهوة قادرة يا بوردة يا شريسة الجلاسة قهوة ليش ستاربكس قادرة ستاربكس هذا كبير كده قهوة ده مكان قاعدة ولي سوق الصومالي ده ما انقارن عجلتان وحوي وعجلت دوبرو او انتراك سارين او اوفا او انشقينين هل مالين يا روتل قالينا دوبو و و بلوج و فيديو سيدا يوتيوبر كامل وحارب انا بالفيريو اروتو بدن لايف با سو قرا ارو فديو او قرع كجرا سو قرا بل دليارادا يا قبلها يوتيوبر كصوماليات مجالات وريقية عجلت دوبو قابك معناها سيدي وحيهين يان ديسكفر جرينيا وريسات جرينيا اريا قعانتي ذكو سميني مركا هادا حافظنا كسو بحيوة داوريسين قاس من سوقات داوريسين قحوانا واسوقتي ولي مقالة دي بان قارن هادا وحان سميني وحوي مداما مقالة السعودو وحانو بحانا هاي بغالي العقبة نو بحانا هاي كاش العقبة كاش يان كلب بحايا بلقيان اديان كان هو ATM كواي هو ويلز فارغو سان العكرة بحالية نسي إذا تسمعي بس هيك هي سكرة تيجي إذا تسمعي لكن كاش بكرة بحالية سان هذا ما يلا قصة المانت و نمبر كسكرة كأ اللي متل قرينا قشطة إذا تسمعي بعد فكرة سريعة هذه هم بخنا كل كاش هم بخنا هاي 1000 نعم يعني تو all 20 print receipt أنا وصوشة قيس خرج من بس على ياسين كارب سو بيرا وبعدين عم بقول بس العكتة ويا قرص بقول بحر خالد والله على وصلة طول بك سيكي هذي أنا قال لك قريب بركة ثم جرى قال تبو يوم قحيا سومالي ذا أو meeshu waa garaysaan waa caan waa meel fanaaniinta soomaaliyeed ee reer minnesota iyo north america
ومشي يسوي فوق على عادي مشي في هلا بنمشي بي حاجة وحكون داور إذا عيارها حاجة لتنزلي تاع جاد الآيفون جاد الجرا يساي سامسونج إيفرتين وروكر عادي بلاي ستيشن إيفرتين بقى عيار يسا إيفرتين سواء هيك جرا يسا واكرا هذا غير جيم تاي وارتنا جيم عيارتين جيم كاجر ابو عيار يسا حقا كلا وحواي دليرادا هيسا جعل تيك توك او سناب شات كدوبريس هيسا هو دينا يا سبيكر عادي بابي سارن عادي ودياس اصلادي الا دياس ماشي وحوي وتبلد عادي تبلد ولا ابو عيار يا ماشي وح كم مقن هذا يراتي مجد وويس تقولوا بها صار اوريدي كل شيء magaalada inta kamrooyin u qaataa soo duubo shaqada ay qabtaa inay xulusta ay kala tiraan maad suugaa sababtoo annaga annagu fadhinaan siideyna baasha 20 minute or walaa waraadi xagga waa beesha hoos ka socoto timahan waxa ka bixiya 10,000 oo dollar saad la socotaan cid kale kuma aamino inay taabtaan barbershop kale dhan uma tagaarin waxaan imaadaa the legend the one and only boutique barbershop waa la habeenayaa si qurux badan loo habeenayaa ninkana hadda ka waa ku saaran yahay mar dhow waa seera Saar aad arkay Saar si ka duwan baad arki doontaa insha Allah waxa kala soconaysa Boutio TikTok kiisa Snapchat kiisa YouTube kiisa iyo baraha bulshada account-yadu Saar oo sheego maato magaalada oo soo galay business ka dhigay mall milkiilihiisa xafiiska wari mid waxaan u qadar salaam alaykum alaykum salaam iyo warwaas soo fiican hay xor wey salaam alaykum iyo war waxaan waxaad moodaa maanta siyaasadda inaad ka yar fariisatay oo dhinacii aad businesskii iyo waxa aad rabtay inaad fiirisid wasaa marka waxaan ku leenahay kusoo dhawow jigjiga mall wasaa minankaaga waay maasha Allah xafiiska waa xafiis qadar maasha Allah waa nin ganacsada waa bilka ugu weyn oo qof Soomaali uu leeyahay mall kale waa jiraa laakiin mall kan jigjiga mall waa business ay Soomaalidu leedahay isma ha baa waa dad Soomaalid leh ma waa saas way 100% maasha Soomaali waa iskale aniga iskale meesha marka waxaan u adeegnaa bulshada Soomaaliyeed waana building weyn oo 4,000 square foot ah wuxuu ka kooban yahay dukaamo coffee shops meeting halls daycares xawaalado iyo xaalado kala duwan oo inta badan ay dadka Soomaalidu ay xaalado ay tafacsadaan sax maasha Allah هذا قاعد صرنا طور رسيم قناة المسيرة absolutely yes okay definitely وحرعنا قدر ما شاء الله وملكي له جيجا جي مول مول كان صوفير لنا سأطور رسينا ما شاء الله نرسع بنجي بعد لو تقنان بنجي فنادق فربض بمجال من صوت كقبتين waan hadan barayna hadan wariyay ma sha Allah waxaan u sameeyay maadaama aan nahay jaaliyada ugu balaadhan ee Minnesota degan sa waa aqoon farabadan in ku dhalay sa oo generation ka halkan soo koray iyo kuwa dambe imanaya iyo kuwa soo galay dhaqan koodi inay wax ka bartaan culture koodi iyo heritage koodi ay noqdaan dad yaqaan dhaqan koodi sa waan u sameeyay museum ka
at the same time the Somalia museum ma jiraan ma jiraa sax ku baaba ay wax kasta baaba waxa hadda dib loo kaleed gareeyay laakiin kan ayaa matala meel kasta adduunka Soomaali matala meel kasta sax sida matala ma sha Allah ala farabada ma lahayna sax 800 agab daqameed ma lahayna ma sha Allah sadexda Soomaali wax kamida inta la yeeshay af gooyay iyo xaga iyo konfurta lagu hayo dhoobada iyo sidoodii aba kamida ma sha Allah waxaan ku sameeyay sax artifacts ki wax kasta qalab kasta oo Soomaali adeegsatay fiir guuraban nahay maasha Allah inaga waxaan lahayn dad xoolo dhaqata sax xoolo dhaqatada iyo hurdiyo guuraab waxa isticmaali jiray shay kama maqna muusika maasha Allah inta dad darti doontaan kaliya ma ha waxa weey storage ku jirta inta badan waayo lack of space baan haysta sax bul aan wixii oo dhuk socdo bandhigno ayaa jiray laakiin waa daragtaan halka kan ee guuraagi sidoo u guurayo waa daragtaan farshaxan ka soconay halka kan waa wadaanti iyo awrki iyo hurgaalki iyo yeeshi iyo cawski iyo wixii ay adeegsan jireen halka kan waa maxay ahay toy geeli oo la waraabinayo iyo milan geelna aanbeen geel geel haas waa waxa geel adduunka ugu badan buu leeyahay Soomaaliya Soomaaliya number 1 geel ma sha Allah cid la tartami kasta buu jirto wa sa kisha gaba bentis wa waxa jira ah waxa kama jira sa maadaama ay sidaa tahay waxa aan badan ma ku soo kortis iyo kala duwan sa inta kor sa ya boodan iyo aleen iyo boodan yar iyo waxa soo roo ala waxa weeye waa iyagu kala duwan sa geela maadaama dad ajnabi ah la joogno waan baraa wax kan inaan codka geel oo qoon baa laga yaabaa waa sa laakiin ka saamu daahayo si geel ay u bartaan yaani waa geel adduun waa codka geel weey ma insha Allah okay giga ja kooki loo wada waa ala gudu gacal Soomaaliyeed ma sha Allah hadda uma sinta تاريخ الصومالي وليان انت انت استعمار جوجو سرعه وكا الصومالي وطاس انت عن استعمار كل جوجو وكا بحسن جنج كينيا قبل السيد سوري نوين الوقار وعن قارض لم بسكين الدودة والصومالي وين الصومالي وين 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 ما شاء الله مركز الجوجوين واحد ايضا الله خلاص تجربه واثا واثا قبل كي توبي والله ولي سياسه الجمهوريه الصوماليه هي وان كان ما مول قبل يدي الله السماء هذا النوع ما هو هذا بدن بدن هي هي انا عبد الله حسوا كان نكتب انجليز كحوري وطن كيلو دغالمي لباتك سنه دغالمي تاريخ الشورده بنينا شرايط شديد دم الجلد ام كوهنا حلقه ما شاء الله markii dambe ee laga tuuray taaladiisi la dhacay wataas oo laga dibiyay laga dibiyay ma sha Allah shariidada ay soo saartay Minnesota ma halka ku hayna ma sha Allah oo kaga hadlay sidii 1884 bay 1884 bay Minnesota soo saartay ma sha Allah boqol sano ninka sidii loola dagaalamay lahaa oo ingiriiska ay talada siinayay sidii loo jeedin lahaa laga sheekeynay taariikhda taaladu waa inta ma sha Allah halka waxa exhibit yar oo agab keenay iyo xiyaabaha aan ku soo bandhignay oo kaan tusno sax innovation ma ku soo bandhignay muusiga wuxuu dhan maayay qalaalaasihii baan dib alaabta doontaan u raayay waa labo rasmi ah dib baan u habeynay okay waxaan aan ku soo bandhignay aska taariikh Soomaaliyeed iyo dadkii hore ee Soomaaliyeed ma sha Allah sawir karowda sawir halgahayaa Soomaali Soomaali Museum of Minnesota ee Soomaali Museum ma Soomaali National Museum Soomaali National Museum labada salgaya labada sawir oo nin aanu ka helay waa sawirro yaani kamid aha waxa ku qoran ma aragtay madhaf ka qaranka Soomaaliyeed baa ku qoran ma sha labada sawir nin baanu ka helay Afrika ka yimi labada sawir aanu ka qaadanay ma sha Allah waxaan odad waa wixii taariikhdeena weeyaan ku soo bandhigi jiray markaan الفقد في الصومالي بعد تصدق سيده الاوغراني صح تاريخ الصوماليه حمروينه حمروينه تاريخ وين راح ينتان اك داره انو دسنا انتي ان مريكان لا سو دسك فرغرين الى كندا وان جيرن بينو دولت هينو سده موقت جير قرتا سامحين انا سده هين ما شاء الله وحمروينه حمروينه ويان دقنكي دركيني عقتي الاستعمالي كوينسكي هذا تاس مالتي قيبنا هو الصومالي قيبنا هو التلياني
و80 something way Somali istimaali Somali iyo Italian go the istimaali istimaali ma sha Allah marka waa lacag oo kala duwan aanad iyo bestenki iyo ya ku jira meesha ma soo gaarin waxa aad u gudbay kanno waxbii laban ki aroos miya waa wixii daraa shabeeyadeh in iyo dhar caadi ah laga dhigay kan de wax badan biyo ku shacabtan maleen ha shoo ashoo halka kanno waa alaabtii isticmaalayeen qodob joog jinjal loo sameeyay weeyaan kan sarfada hilibka lagu qaadi jiray waa garuun kale wada arkaysan garuunke garuunkan in talyaani waxay keenayeen mareekan ee magaalada leeyahay baladweyn ha ba ninkii washmanka uu ahaa nin dhaqtar ah buu ahaa haye oo waqtigii kacanka saa ka hor saa mishanadii joogay bay ahaayeen haye marka nin wash wardiyo ahaa ba u sameeyay burka burka u sameeyay shan iyo soddon sano ka hor iyo moochi ka badan afartan sano buu xagga kale yimid oo burka nin wardiyihiisa ba u soo sameeyay isaguna anagu noo keenay marka ma sha Allah xaggana lagu xafidaya haa aad iyo aad xaggana dalkiisa waa Somali Museum oo ku yaala Minnesota and mashallah qayb ka raadno haray oo hadal aan tagayna waxaan waxaan dumar ku isku qurxin jireen qurmi kabihi oo kala duwan oo changiri galoodan jireen macad bacad sabay awawiyashin awawiyashin salaatii isticmaalay jireen koolihi cunnaabigi waxyaabahaas halkan waa dawooyinka Soomaalidu isticmaalay sidii diiniga la isticmaalo muslimiinta dadana waxyaabo isticmaalaan oo demal malkii xildiidii xabsubadii xabagtii xabsubadii intaas oo quraanka ku taala quraanka baan markaa isagoo mutarjama oo qaybna ingiriisi tahay qaybna ay carabi tahay oo ka sheekeynaya dawooyinkan aayadihii ka sheekeynaya baan u soo bandhignaayo oo aan ka tusnaa wixii la isticmaalay sidii maashaallah kuwa qudhoodu waxa weeye waa wa habagtii iyo galoolkii iyo waxyaabaha la isticmaali jiray oo dhan weeyaan oo cadaygii iyo iyo wasiirkii kana waa dabqaad kan waxa weeye waa toobinkii la isku toobayay toobinkii geesba laga sameeyay ruuxyada quraanka fakhruddin masaajidkii fakhruddin bishukuyilay dhisaliyadii qaybta tawqeebta diinta aan madana markii noo yimaadaan waa qaybta diinta waa weesadii iyo maxayta kitaabka quraanka ah iyo waxyaabaha ma dhisaliyadii iyo tusbixii iyo koofiyadii saliyadatan waxa way ku way maqaarka laga sameeyay oo halka lagu qaadan jiray lama gidan jiray aragga maasha waa sunnooyinka kuntu sunnooyinka dheer ee jiraan hadda waa kuntu jirwe boqol iyo kuntun iyo dheer ee jiraan kuwa qoli kuntri dhore dheer ee jiraan waa quraanka waa quraanka lagu digin jiray ciyaalka ee quraanka ka ku soo baatay haas ha quraanka waa dugsi iyo qadka kaas lagu digin jiray qadka maasha Allah qadki iyo aqaatan waxaan wadan waxa weeye waxyaabaha lagu soo yar bandhigno waxa kan waa qoombihi iyo wees lagu qaybtii muusiga dramaski iyo shaqada radio gudu sanadiyada de waxa weeye waa sanadiyada waxyaabaha isticmaal jiray weeyaan ma gashana kan waa raadiyaha waaqi waqti nasri waa james brown iyo tirani james kuma la dhisin jiray weeyaan waxaan oodan biyaha ku cabayay iyo subaga lagu shubay jiray biyaha lagu qaadan jiray durbaanada ee lagu durbaan doon isticmaal jiray durbaanka duwan baa la isticmaalaya ciyaaraha ciyaari jiray oo kala duwan halkan waa fandaaladii fandaaladii qaadooyinkii weeyaan qaybta hubka weeyaan halka kanu wiifarka weeyaan leebka iyo qaasada laga jiray leebka waa ka soo dhawaatan leebkeena waa kan kana waa ka qaada gabiyow balay gabiyow sa halka kan waa hubki weeyo waa toorfiyo waa yaa nooc kasta iyo qolo kala duwan warankii bay leedahay murtiskii bay leedahay qol hubki bay leedahay
waxyaabaha aanu ku dagaalanno oo dhan aan dhaqan ka walahayn. Maasha Allah. Halka ku jira, halka ka baalaha kanu waa labada tan waa qadiim weeyaan, waa gaashaan 280 sano iyo ku dhawaad weeyaan. Waxa laga sameeyey wiisha madaxeeda halkan qadaar iyo wiisha weeyaan. Wiisha. Wiil. Reheno. Wiisha. Okay. Oh, okay. marka waa bahal qadiim mar haday qalasho oo adkaato waran iyo wax ka dusaya ma laha wax kasta oo uu keeno lagama kama dusi karo. Okay. marka iyagana waa history Soomaalidu wax isticmaali jirtay weeye wixii weefanka ah materialkii raw materialkii wax ka samayn jiray Soomaaliga. Raw material laga sameeyay xaqiiqii aqoon Soomaaliga waa wixii ay abayaashii ku dhashay ma waxa waa aqal Soomaali marka ay soo dhalay ee soo burburkii alaabta waxa uu ku keydin jiray ee oo hoosta taala sax kaydkii weyn oo aan soo dhigay yaabii ay ku keydin jireen walaal qad Soomaali soo raya Soomaa saddex baan nahayna labada kale storage ku jira Minnesota History Center iyo ku jira arwadii waa aan ku soo bandhigay jiray ha arwadii ma sha Allah dadweyna kharashka badan ku baxay waxaanu geeynay ugu yaraan ilaa 400 oo ay tanba geeynay saddex laba qol Soomaaliya ka mid yihiin mudliyo saax ma wixii alaab halkaan u geeynay iyaga haya waa meel aanu geeyno kale ma hayno ma sha Allah kanu baa hadda inta yaalo inta hadda aad aragtaan afar laab kid oo noqonaysa hadii lagu soo loo helo meel weyn oo lagu bandhigo adreska u sheeg marka iyo building ku yaalo adresku waa 1516 East Lake Street wuxuuna ku yaalaa Chikchiga Business Center Chikchiga Business Center lower level keda ayuu ku yaalaa okay halkaas ayaan furanahay hadda Jimcihii iyo Sabtii iyo Axad intii COVID-19 ku yimi oo u baxay saddex sano ka dhignay inta kale ballan baa lagu yimaada Masha Allah online waxa ku shaqeynaa waxa kale waa waxa weeye online iyo Zoom baan ku shaqeynaa okay Masha Allah een banaanka la urbi live een reesha kasoo baxay waa aqal Soomaali wey Masha Allah een toorti aan qaadanay hidihii dhaqanka Soomaaliyeed oo aan waxba ka maqnayn alaab walba wax walba ay taalo yaa daawana Masha Allah umada Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan Minnesota iyo Mareykanka oo dhan een wax halkaan waa hidihii dhaqankiina waxa u baahan caruurtanada inay bartaan Masha Allah adreska waa la idii sheegay jigjiga mall jigjiga business center bay ku taalaa insha Allah hadii ila yiraado waxa filaynaa inaad caruurta keentaan saddexda maalin ee fuliin waxa saddexda jimcaha iyo sabti ah haddii fuliin caruurta keri kartaan si aad u bartaan kaldarkooda iyo dhaqankooda adeer bay soo xirsaare arintan Masha Allah innaga kanaga uu soo lumin inuu wada Soomaaliyeed kaldarkeedii weli gacanta ku dhigay خير الله كاسد مع ايضا الله سبحانه تور كاردا سي سين هادي ايضا مع سنتين بغشرة دومت ما دلوك انا بارك الله فيكم ما شاء الله حياكم حين سور الواد ما شاء الله سور راح حضر وحق لي التكان كان بدأ وحان سن مولكن دمر بلا ما شاء الله سوسا السلام عليكم وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته سور الواد يور وفي عنا والله ريسا ما شاء الله سور دوب وواس دقلو وها waxaan maanta wareegay moolka digdiga business center ee Torban qaadanay waxaan imid dukaanka ugu weynaa Masha Allah soo dhow walaashay waa dhawahay isoo dhawow Duqbilow dukaanka waxaa la dhahaa dumar bila waxa ku yaala digdiga mall second floor Masha Allah wax walba oo dumar ku saabsan waan haynaa Masha Allah tii duruudii baan ka maqnayna cabaayadihii dharkii caruurta alaabti guriyaha daahiyo duur wixii kursaabsana guri iyo dumar oo dhan iyo caruur oo loo dhameystiray yihiin Masha Allah arinta kale dukaamada Soomaalida aan soo arkay ama aad aragteen kaga duwayay dukaanka waxa yaala fadhi caajisi meesid mana daalayso Masha Allah si sharaf leh oo wanaagsan oo qurux badan baad fariisaneysaa inta hawshaada ay socoto Masha Allah halkan waa masaajid waa beyt Ilaahay waa masaajid ka moolka digdiga mool ku yaalo dhawaan baa laga hirgeliyey sida aan adigu maqaalaha Masha Allah aad buu baaxadiisu aad bay u weyn tahay waqtu waxaa nimid cidla ah oo weli aysan dad soo gelin Masha Allah taabadii waa kuwan
تعبد القرآن كما شاء الله قرآن كريم كا ما شاء الله بسود وهذا مول كا جديد مول أو أمان تطور عن كوكا ذنيني ما شاء الله ملكي لها مول كا ويقفك أنا نصعد وقدر ونحن نسيني يطور ما شاء الله هذا وحان تاقلنا هاي برنامج كا أني قدر جديد مول وأغلب تاس جرين كذا كيسان كونر تكونر هاي هذا تقولوا أنت هو مع علينا ما تنا نصاب وقتي ما شاء الله وحويان ومن الطرق كريس بزنس الصومال وأرن لوبا هناوي دام تطلع أنك وحريين إن شاء الله جده روا أرك دونتان كان مفر بدن بزنس بدن الصومالي لا هاي صومال ميزيم مساجد كي ناو بدن ما جده marka hadii la hayraado waxaan jeerinaa inay dadku ay maaragtay dad badan oo aad u ogeyn inay maar ku noqon doonto waa in soo dhaweeyayna ma sha Allah shaqada si qurux badan oo caadi ahayn iyo u dhacday waa weeska dhigay oo maanta wareegaya magaalada Muuqaalka magaalada hawshu ay bariga dhaxatay wadarkaysa qalabka wadarkaysa alaabtaasi waa u jeedaan adalada kaga bagan doonta si qurux badan oo wanaagsan oo caadi ahayn barber shop kan bootiyo waa xisbi maado legend لدرجة سوماليا مسلمة، في أمريكا، مقارنة سنة كتبت السياسية على صدرته، مقارنة سنة هنا ولد ما تاي جور وجور ما تاي، عن باب لا سوق الشعبية، وعند الله هاي سود وهذا ما شاء الله قيمة هو قيمة وروح بدن وسوى نكسر له وش غيره، أربى من جيب كيس ويرى مقارنة سنة خفيف يعني، ماشى وكل بقى، غير هذا كلا شنب غل إلا بغل إنت ودعيسه. وأنا كسرت الجساوي هذه يعني أداتها أبو في عن كذا أبها عروتي ما شاء الله سوية الجراء والسلام يوسف والسلام يعني هذه يعني ما شاء الله مركا بوتيو بارب شو كسر وهذا بلنا أبا هانتا جوجا أو جوجاز جوجاز أنا مدعى كل إذا وزيارة سابي أما لوي أما مالي كورب السي كوريشة بلنا ترى تمارة إسا وقتي وحاول هابون بالوسيريا ونكسن مفروض في بالوسيريا إذا كا غرنا بيس الشغل عادي وقت مناسبة وبلنت على ثمانية ساعات ثمان دقيقة كور بيمشى ركوب الرأي ساعات إنت هوش كأنه بعيش إذا على مود رجعنا هوش على سعتنا فلانين تسوماليين هاتي عود كراس كلا دقيسري ساعة بورد غير بس جديا كحاجة وكذا كذا أول ساعة بلوكي سمت كاتل داولة إيسا والعالي وبرينيا دي جابريك سينوكو هذه هذا من ميليابوليس ميليابوليس وحاولي وابقالة يقبل في أسوان وقبل الترويين وصمع هذه لم يحقق أساس تاقي بيش أنا درك إيسان وماشي عين فلانيت صوبة ليتو بدا صوروك وقلان dalirada waxay meesha wadu soo damaashaa xagaadiga wal soo dhaweeyaya si sharaf leh wanaagsan yaa lagu soo dhaweeyaya haddu waa meesha mucaasab weey miliyab soo dhaweeyaa in leenahay gacmo furan way weeska dubro waha oo maanta magaalada si daacad ah u wareeg youtuber caadi ah inaan noqdo wax yar baad garaysaa sire aad seed baan igu daray
madaxa sida lagu hagaajiyey timaha caadi maaha garkiina waa xeeray maasha allah garku waa fadhi shuruuf filardu waana idin salaamaynaa shirgiray cadaalada garsiye beej walba idinkoo maasan laag iyo commentary ku qabta ugaaskii oo magaalada wareega waxa la joogaa saaxiibkay kablow faarax muuqaalka ugu dambeyntii maqaaxida soo galay cuntadan yaa ka dalbaday maasha allah waa soomaali kala rdeeqa malax maqaaxida la yaqaan sheer garay garsiye beech walba idinkoo maasan waa duqbilow maanta wareegay magaalada bisnisyada soomaalida dukaamada masaajidada dugsiyada somali museum tabajara timihiina waa soo hagaajisay maqaaxida leeyahay waa waas duqbilow ahaa magaalada Minneapolis oo deganahay laakiin ma soo dhexgalay inta badan oo shaqan ku maqanaya waa Duqbilow oo maanta of ahaa one day waxaan soo qabanayaan idin tusaya aad iyo aad lacagtii aan soo bixiyey waxaa kasoo hartay $4 ama $6 keliya kasoo hartay in kale uu isticmaalay marka waxaa leeyahay peace nabadgelyo dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu intaasan xunaya waa Chris Basto iyo Hilmar peace